hargab nafta meedeenkeena iyo qufac iyo quman xanuun iyo neef iyo allergy yani allergy oo ilmaha ku dhaca iyo adigaba kan isku darso oo wax ku anfacaya way waxyaalo badan daw u tahay qalajiye aad wanaagsan waaye antibiotic fiican waaye waxa way bisal guduud iyo toon iyo malab isku ridine afaanta 6 saacadood ka bacdi ilmahana wasiisan adna waa cabaysa wana caafimaad ay ku tahay marka ka faa'iideysi wacan walaalayaal